sida la sheegay maanta maalin loo mashxarado maartii la isoo dhaweeyo ma aha waa maalin aan dhammaanteen rabno inaan iska dulqaadno cadowga soomaaliyeed ee ummadda dhibaateeyey haddii maanta fursad ay jirto oo dadka ay ka faa'iidaysanayaan deegaanka ka faa'iidaysanaya ee qorshahan la rabo inay ka faa'iidaystaan ee godoonka kaga baxaan waa reer buula burti waxaa la rabaa qabiil iyo jifo hoose wax ay tarayso soomaaliya ama ay kusoo kordhinayso lama rabo maanta cadowgaas aad arkaysaan haddii dad ay aaminsan yihiin nimankaas inay islaam iyo wax lamid ay xiriir la leeyihiin war ninka ilaahay in ku dhaarshee samaynaya qof masaajid inta ku sugo bannaankiisa qudba dukanaya bannaanka inta u fariistoon tukanaynin oo marka uu soo baxo xabad ku dhufanayo ninkaasa islaamo waxaa sidoo kale ay samaynayaan dad masaakiin oo abriya waxaa ka dhacay afriirdood waa joognay aniga hadda ka hor 2016 waxaan joogay meel ay maaragtay dad ay ku baabi'inayaan xabadaynayaan gabar yaroo 11 jira oo hooyadeed ay dileen oo walaashad ay dileen wax leh adeer oo i dhaaf markaasuu xabad uu mariyay marka ninkaas oo ah gabadhii waa shahaadatay gabar yaroo 11 jira waa adeer oo i dhaafay leedahay ninkaas islaanimo laguma tilmaami karo walaalayaalo haddaad maaragtay shalay aad aaminsanaydeen nimankaas waxay ka samaysayeen arka reer tolkayn waxaan leeyahay ma jirto waqti dambe iyo waqti layska lumiyo iyo xunhunu hoos lama rabo dadkaas aad arkaysaan wax shaqo ay islaam ku leeyihiin ma laha weliba culimmada islaamku waxay qabtaa khawaarij in lala diriro waxay ka fadli badan tahay in lala diriro gaalo sababtoo ah diintay fidnaynayaan ay been ka sheegayaan waa dad u soo baxay inay dadkan dhibaateeyaan baladweyne iyo maxaas iyo maqokori laga yimid oo buulo birde saaki ay joogto waxaan rajaynaynaa iyadoo iskaashanayaan reer hiiraan oo dhan in laga bilaabo meeshan ilaa jallaqsi la xoreeyo jallaqsi ilaa iyo jowhar la xoreeyo oo waddadan iyo magaaladan ay ka baxdo go'doonka.